wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer ee Siilaan iyo Rawdo si xawliya uga socota gobolka Sanaag ayaa waxa soo dhaweeyay maamulka iyo mas'uuliyiinta tuulada Fadhigaab oo uu ka mid yahay heerka magaaladaasi Fadhigaab Axmed Ismaaciil Dhunkaal iyo sidoo kale Suldaan Axmed Faahiye Mire oo ka mid ah salaadiinta deegaankaasi iyo waliba odayaasha iyo shacabka tuuladaasi waxayna sheegeen inay si habsami uga socoto wadadu deegaanada Fadhigaab iyo Garadag isla mar ahaantana ay meel fiican marayso sidoo kalena waxa ay hambalyeeyeen shaqaalaha wakaalada horumarinta wadooyinka RDA kuwaas oo ay sheegeen inay ku dadaalayaan dhismaha iyo dhamaystirka wadada Siilaan iyo Rawdo gudoomiyaha Fadhigaab waxaanu ka warbixinaynaa wadadaanu ka warbixinaynaa marka hore Ilaah baa mahadle waxaanu mahad celinaynaa oo kale madaxweynaha Masabixi Cabdi wadada deegaanta lagu hayo ee maanta Fadhigaab dhex maraysa wanagu weynoo soo guurto wadada Fadhigaab ay maraysa hawlgalkeedina Fadhigaab ka socda hadii alba kugu rooyahay si wanaagsan oo socotaa oo hadii alba kugu rooyahay wanaagsan oo laga shaqeynayaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa wixii wax ka geystay wadada iyo wixii hadii alba kugu rooyahay wax ku darsadayba dowladana aad iyo aad ugu hambalyeynaa meelay joogaan Soomaaliland barlabaadka annagoo ah oo maanta joogna tuulada Fadhigaab oo ka tirsan degmada Ceel Garadag ee gobolka Sanaag oo hayna waayo maanta anigu habeen hore waxaan ka Burco habeen baa laga soo dhixi jiray 4 baan ka soo baxay 7 baa halkay soo taagay waa nimco caalamka isgaarsiinta kowka maantana wadadii Fadhigaabna daamurkii baa soo gaaraya caratuurkiina waa ilaa iyo Garadag waa isaya oo maantana wada wargumi baan ku soo dhaafay marka shaqaalahana waa mahad celinaynaa sida habsamida ay shaqada u wadaan ee wanaagsan ee hagarlada ay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeynayaan aad baan iyagana u hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u hambalyeynaa xukuumadda mashruuca ballaaran ee dhiigbaxa ku ah ee aan waxba itaalba loo hayn ee wadada inta leeg noo qudhay hadaan nahay gobol Sanaag baan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba hambalyo ugu dirayna qaar baa yiraahda waxba laga ma qaban kii ugu ballaarnaa baa ka soconaya gobol Sanaag oo cabto iyo gobol Sanaag waxba looma qaban waa loo qabtay anaga haddaanu Fadhigaabnahay wixii nagala gudboon aad iyo aad baanu gacan ugu siinaynaa markii hore sidii looga qayb qaatay waa looga oo Fadhigaab uga qayb qaadatay wadadu way wanaagsan tahay si wanaagsan ayay u socotaa ilaa caratuurkii ilaa iyo Garadag ilaa iyo halka daamurku maray magaalada dhinaceeda Fadhigaab waa isku siman yahay laamigiina daamurkuna wuxuu soo socdaa halka magaalada koonaheedu daamurkuna soo socdaa wadaduna si wanaagsan bay u socotaa waxaan leenahay dhanka kale ayaa waxa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha wakaalada horumarinta wadooyinka Fadhigaab oo ay ka socoto wadadii mashruucii ugu ballaarnaa wadanka Soomaaliland mashruuca wadada Carigaabo iyo Burco isku xiriirinaya wadadu si fiican bay u socotaa iminka waxa ay taagan tahay qaybtii Carigaabo ka imaneysay ee Fadhigaab laamidii finalkiina wuxuu dhaafay 4 kiiloomitir oo dhinaca Garadag waxa samaysan 8 kiiloomitir oo aan xagga Fadhigaab soo kaxaynay marka almost waxa ay isu jiraan iminka wax ka yar 9 kiiloomitir rabadaantiina wax ka harsan 45 days badana rabadaanta fasax baanu galnaa laakiin 45 days ka waxaanu rabnaa inaanu gaarsiino aan isku xidhno Garadag iyo Fadhigaab marka embankmentkii oo iminka u jira labada embankment ee Garadag iyo Fadhigaab waxay isu jiraan wax ka yar 3 kiiloomitir markaanu inta dhamayno waxaanu doonaynaa inaanu sameeyno 10 kiiloomitir oo laamiya oo degdega oo si aan isugu xidhno Fadhigaab iyo Garadag waliba si gaar ah waxaan la hadlayaa qurba joogta reer Sanaag meel kasta ay daafaca caalamka ka joogto wadada Carigaabo insha Allah ta'ala way dhamaanaysaa qarankana way ka soo gabagabaysaa gobolkuna goboladii kale u tagi doona hadii Carigaabo ay iyagu iska guursan jireen Carigaabo Boorame ka guursan doontaa Boorame Carigaabo ka guursan doontaa waanu hambalyeynaa dawladayada aad baan ugu faraxsanahay Faraxa Cabdi Nuur Farax Buurbuurte Honkaygal TV wararka gobolka Sanaag